aniga ina guulaal waan sognahay, nooma kala sheekayn kartiin, iskumana kaya diri kartiin. Waxaan idin sheegayaa waan sognahay, waan sognahay, waan wada shaqaynaa ina guulaal ilaa sad meel kasta wax kasta waa ka wada hadalaa wax kasta. Soo ma garanaysiin ina boore wax lagu weerari karo oo maanta lagu qarsan karo haddayna jirin dee ma xaqdaran ku weerarayna burme ilaahay baan inagu dhaariyey. Haddaan anugu ina ijaas musada waa la caayo ina ijaas musada waa la haddaan caayo xaq baan u leahay waayo ijaas musada waa mas-uul ina boorma mas-uul ba balwaaye waxaan ku caayo ii sheegay ina boore maxaan ka idhahda maxaan ku qarsadaa balwaaye tani aan aad ku haysatiin ladiin waayo uu kontraaga haystay ciisa shaqo mu qorin waa inii sheegay waxaan warda dad wax garanaya hadduu waayey dad wax garanayn hadduu ciisa ka dhex waayey ina meesha ninkan hawl baa u taallo shaqa sugayse dad shaqadan ka dhameeyo oo ka sida loogu talagay waqti inaan kontraa markaas xidhin waqti baad saxaysa waqtigaa baad leedahay shaqada intaabaan ku dhamaynayaa lacagna intaabaan ku qaadanayaa balla saasaa lagu ballamaya haddii ina boore uu soo qorin lahayn dadkan hadduu tolkii ka dhex waayey dad maxay ahayd wax garanaya de muxuu sameeyaa ninkani waa inuu hawshan iska dhameeyo ma meeshuu dad ka helay hawshan ka dhameeya buu doonanaya waddankan aan jooga kanada la yidhahda waxa dhisa maahin kanadiyaan gaalacda cad maaha waa annaga waxa dhisna dadkaygan imigrantka kolkay waayeen kuwii imigrantka ah xaggan usoo imigrant noqday filibiin bay tagaan dadka ugu badan ee ka shaqeeya waddankan waa filibiin iyo hindi imaraadka iyo sacuudiga iyo qatar iyo dhulka oo dhan waxa ka shaqeeya dhisay waa hindi iyo filibiino iyo chinis iyo dad kale waayo ma garanayaan farsamadii de kuwaas way garanayaan oo iskuulaa loo dhisaa iskuulaa lagu baraa eeg iskuulaa lagu baraa dadkeena haddayna waxba barin oo iskuula ayna jirin oo xukuumaddii meesha ka talinaysay ay iskuulladii farsamada gacanta dadkeena ayna barin hadduu ina booradeed yidhida wardadee shaqadan iga dhameeyaan doonanayaa haddaan idinku shaqadii fulinayn wax lagu qabsadaba ina booradaas wax loogu cadhoodaba adu waa inaad fikirtid intaanad cadhoonin oo qofkii inuu gari adeas jooga waa inaad fahantid ee maahin un inaad tirahdo shaqadii bay qori waayo waan u cadhooni no islaa maaha kowde taay waa taa marya anigu barra haddaan ahay runtaan isku sheegay aniga waxba layma qarqariyo programkan waxaa soo dhisay ee ina boora haysta ma ahayn cokaar tv anaa inii sheegaya ciise oo imakaba runtaan inii sheegaya ma ahayn cokaar tv ma ahayn ilyaas xasan ma ahayn maxay ahayd maxamed jita ma ahayn maxayd ina guulaal maaha ma ahayn aniga maaha waxaa laga kari leeyahay ee ka hadhila ee eryanaya ina boore waa nin ilmaadeero ruma ay yihiin ilmaadeero ruma ay yihiin weeyaan waa ka daaya haye waaye waa ka daynahay kowdhaada marka waxa weeye anigu runta haddaan ilaahay ka baqa ilaahay anu haq wax haq la yidhahdo maaragtay ninku anba lacag ha lahaado anba lacag iyu yeelan ama nin fiican oo dadku wada jecel yihiin ha noqdo anba yeena nin fiican oo dadku ay wada jeclin oo necebaan haba noqdaadaba laakiin anu qofka markaa saa u eega anugu jujamaagayga aan eego qofku ma dembiila mise dembiila maaha qofku hadduu dembiila yahay anba hala jeclaado anba hala noco hadduu dembiila yahay oo waxa lagu sheegaya lagu haysto dadku ay ku haystaan run tahay waan ku furi markhaatiga laakiin anu markaan dhan kastaba ka eego qofka anba hala necmaado anba hala jecnaado qofka kogaan anugu dhan kastaba ka eega si kasta u eega caqligayga iyo garaadkayga aan eego een miisaamo haddaan waayo waxaan lagu haysto ay been tahay war qofka gartiisaan siinaya anu oon anugu ka arki waayada meesha gartiisaan siinaya war ina boore madaxweyne ma ahayn ministerna ma ahayn contractor buu ahaa dadku waxay fahmi leeyihiin contractor buu ahaa contraa baa la siiyey dowladda imaaraadka carabta ayaa contragan siisoo lacagta bixisay geela doofaar ma bixin dowladda jabuuti may bixin ciise muu bixinin lacagta waxaa bixiyey contraga lahaa dad shisheeye oo maal gashaday bay ahaayeen waddanku imaaraadka ayaa bixiyey taboorka ta hoteelka kambeski dad shisheeyaabaa maal gashaday meesha oo lacagta bixiyey maahay dowladda jabuuti maahayna geela doofaar soo garanaysiin
مرقى وحوي لا يا دي لقى بقيو نن كان وحى باع مشير ذات كاني خلط بي فهمين وحي موذين إنو دولة جبوتي وشقية موذين قيلا دو فارسكا سوى قلان قلي أوهي بلا إيوانا أو دوني إينا بورينو وحكا دبعنو أو دوني كونتراجي سلسي يوحاني وقاتي إنو موتيا كوياشو ذات كتابين فهمين مركو إينا بوريسكا ديدينا dibaatadu ku sameeyay wad ogeydeen wadanka oo dhanba ka caymadiyeba baska wuxuu doonayaa wax la waxayna booro u leeyahay inuu haafan haaf qaato boorana u diiday uu yiri waxaana ku shaqaystay adigu ku shaqaysanay tuug ba tahay isagii islaantiisa tuugadii waxay doonayaan wax la wuxuu booro u leeyahay dhan inay la qaybtamaan oo ay qayb qaataan boorana u diiday sawareysi marka ina boor anigu waxaan ku weeraro oo ku haysto oo ku qabsado ma arkay walaalayaal ilaahay ina ka baqade isagii oo dibad wareego dhulkiisii laga masaafuriyay xooliisii oo dhamaal qaatay what the fuck man anuu maxaan ku haysta ninka caynka amarka maxaan ku weerara bal ilaahay baa ninku dhaariyay maxaa qadar ku weerarade laakiin ilaahay musadda wala hadaan weeraro de ilaas musadda wala dawladdiina geelo doofare haqdarada ku shaqeynaysay uu la shaqeystay uu ku uu ministerki wasiirki maaliyadda u yahay de kii lacagta oo dhan baahay buu yahay hay lacagtii oo dhan dadkayga ka gaajoonaya oo waa gaaysi gaajalaynaysa waa ka dad shisheeya lagu naas nuujinayo de haq ma u leeyahay inaan ka hadlo markaan oo aan dhaliilo soo gaarisiin marka waa sidaa weeyaan walaalayaal dadkii ina guulaal ku soo canaantay noocaas ee doonayaan in annaga isku kaya diraan oo ay dab naga dhaxshidaan ina guulaal uma wa dheeraanba wuxuu ka yidhi madqan ina guulaal waa shaydaan ina guulaal uma wa dheeraanba dadka wallahi billahi oo tallaahi uma wa dheeraan wuxuu ka yidhi mar islaantiisii baa joogtay barre bara bara ma wax doonaysaa inaad shaqada dibadda u dhigtiin oo wax cabsooday barreed de faraha ka qaada laakiin waa gaar inii sheegaya cabsi islaan ma ahayn waxaan inii sheegaya dadka caynka ku qabsaday ina guulaalow iyo kuwii aniga komaanteerada ii soo qoriyayba maalinta dambe eegalahaa ina guulaalba waa adiga ka hor caayay inaad erkii haddii ina booro la caayo maxaa adigu ugu soo baxaysaa qolo ugu soo baxaysaa war ina booro qolo ugu soo baxayn qolonayga ma ah kowde ina boore waxaan ugu soo baxaya wax weyn waa laga gardaray haqdara lagu haystaa soo magarisi ina boore cidna waxba kama dhicin cidna waxba kama qaadan cidna waxba kama oo ina boore faamigiisa ayay is haystaan oo lacag buu ka dhacay oo dhaxalkii oo dhan buu ka wada qaatay oo gaasha ku laynayso oo kuwii kale gaasha laynayso oo sida daraaddeed baan ku haysanaa war waayehe anoo adan haysanaa xeer baan leenaa imaga laba nin oo walaalo ah hadday dhaxal isku qabsadaan xeer baa jiro oo tol bay leeyihin waxaa mudan arrintaa inay dhex galaan oo nooga horeeya anagu haddaan midyaagii nahay adeecadaha nahay waxa nooga horeeya oo mudan arrintaa inay galaan waa tolka weyn ina buuro waa nin tol leh nimankan kale ay walaalaa yihiin waa niman tol leh waa rag walaalo ah weeyaan tol bay leeyihiin nimankaa ina buuro ay walaalaha yihiin hadday doonayaan inay ninkan ashkateeyaan oo ay ka cabtaan waxa kaliya ku filan wax weeye iyaku odayadooda u taga hadday galaan tahay hadday macalinyaro tahay hadday cali tahay hadday yuunis tahay hadday muuse noqoto hadday xitaa ciise noqoto waxa weyaan tolkoodii iyaka u taga oo yidhaahdo tolkayow cabashaan qabnaa waxaan ka cabanaynaa ninkii walaalkayga ahaa oo dhibaatada noo geystay oo xoolahaygii oo dhan wada qaatay intaasaa ku filan intaas iyaa ku filan that's it dee marka ninkaay uu intaa diido ee uu tol diido ee uu ciisenimo diido ee garta laga helo loo fadhiista arrintaas ay tolka u fadhiistaan ee la yidhahdo war maxay cabdiraxmaan buurow waa ka gardarantahay nimanka walaalaha a la yidhaahdo ee garta lagu furo marka annagu diyaar baanu nahay waxa weyaan wixii aan ka qaban karayna arrintaas si aan maaragtay ninkaas haddii de marxati lagu furo aan ka hadlin
وان كان لنا او دعيد كستان كان لنا ما انه برو كليه قف كستو عيسو خيرك عيسى ديده وان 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 ويررنا وايه لكن يمكا واخ بروفا اون نهر دغي او ليرادو قرينا بورو واخ ما كو هيسناي كهدلا او كقرت عيسى لنا ليرادو ما جرتو مره وايه ما كو ويررنا بوراي مره ما مدمر دار راعي بس كنا قنا او معي ماشي فرتو نوغو في قبا وان سكا غالينا صديقسي دبوق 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 نو وين انا كفيرسنا وحكست هاي اون كفيرسنا اون كفيرسنا اون كفيرسنا او دبينا ان نو ددغا انكا او عيسى الله اسكو ودا ديرو او مدخ الله اسكو ودا غلغليو او شقدي غيلو دوفاران قبانو انا ما وديني تاس هاي وين ديني هاي اوغريزي بريا نجايب كينا ويدغيسني هاي ما قولوا لي ديغيسني انا هنا قولال وعن قودا سكنا نظيف اي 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 واحد ما قودا سكنا وعلى اسكو قرقرنا انا مرا دكني دوني اني انا دب نغ دحشدان وان ني شغني انكو هاي وان ني شغني وان ني شغني وان ني شغني انا وعيسني ما نو دمانينا نيكاي وان عيسى انا وان عيسى انا هاي اصل بان هاي لبدوبا waxaanan u dhimanaynaa in difaacayna waa ninki weyn doonaya ma maxay hayda munaafiqiin taa ay doonaya in aad anaka isku kaydi dirtiin oo kala baabisiin oo dab naga dhaxdiin habeen iyo dharar bay isku dayaan in isku kaydiraan habeen iyo dharar hada habeen iyo dharar wallahi been ma waxaan ni sheegay wallahi oo billahi oo talaah hay ayo waliba naga soo gala xagga qolada naga soo gala gowra ma xanuun qolaa wada haysaa boodo soo in xanuun qolaa wax la raa wada haya wadaa waan in ciise walaalka wada dhalateen maxaad ku haysataa hadii kala bay ilmaade raba tiimbe inaan odaga xeelay odaga hal wada dhashayn weela problem marka waxa weeyaan waa nisiidaynaa walaalayaal waxaan nuri lahaa ciisanimadu hayni deeqdo ciisanimadu hayni deeqdo ayaan nuri lahaa ciisanimadu hayni taabo ciisanimadu hayni deeqdo waxaan nuri lahaa dadka doonaya in anaga isku haydiraan amba in dabar jabiyaan amba dadkayaga nu halgamaya badbaadintii nu halgamaya doontiin inaan burburisiin ka waan tooba nuri lahaa ka waan tooba hadaa ficil leedihiin wax qabanaysiin waaweyn waa ka ayina geela doofaray ma sanba dadkeen iyo dhulkeen iyo baabiin waayeen waayay awoodiin iyo taalkiin oo halka ku sii wada jeediya xad anaga noo soo kacaysin waa maxay waxa faa'iidada ka helaysiin in aad anaga soo weerartiin walaa isweydiin ma xukun baan haysanaano ma lacag baan haysanaa hadad baan laynay hadad baan dhacnay hadad baan dhibaataynay hadad baan wax u dhinay inigii baan difaacaynaa inigii baan ugu soo jeesanay anaga soo weeraray what the fuck is that ay garan doocas waraawan sidayna walaalayaal assalaamu alaykum laakin war ciisniyooda in la weynaato awood iyo taal hada leedihiin iyo xitaa xumaan hada leedihiin ku jeediyay geela doofaar iyo maamasan ku jeediyay anaga naga la taga awladi ma ni waraawan sidayna in wada real assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.